Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka midowga Afrika iyo wakiilo ka socda AU iyo IGAD. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta arrimaha amniga, doorashooyinka bani aadanimada, iyo xaaladda guud ee Galmudug iyo Soomaaliya. Waxaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay iyo danaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii xogta doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah wadada aan kaga hadalay. Sidoo kale arrimaha bini'aadanimada oo anayari iyo xoolo noocaasi jiraan oo ka dhashay ay yahay dhawaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad reer bini'aadanimo ku sugan xaaladooda jirto, iyagana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan kula hadalnay xafiiska qaramada midoobay Galmudug oo dhowaan, oo horay siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u hawlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad kuwa hadalnay arrimaha hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen in badanna hadda ay guushooyi iyo inay qabsoomaan dhowdahay. As you are aware, at the end of the National Consultative Council Conference on 27 May, Somali leaders reached an agreement outlining implementation modalities for the September 17, 2020 electoral agreement. This is an important milestone of the consultative process that started last July here in Dusamareb. The 27 May agreement was a result of productive engagement between the federal member state leaders and the federal government in consultation with other key political actors. Sagal Siman Hassan Mohamed, Warbaahinta City.